iyadoo la filayo in 13ka Noofembar ee sanadkan ay guud ahaan dalka ka qabsanto doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland ayaa taa beddelkeeda ciidamada Bleeska ee Soomaaliland saaka heegan loo galiyay. Taliska guud ee ciidamada Bleeska oo horkacay sareeyo guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada Bleeska ee Soomaaliland, ayaa waxa uu sidoo kale tababar soo xiray ku dhawaad 104 ciidan oo ayaa ka qayb qaadan doona adkeynta amniga waqtiga doorashooyinka. Xarunta Birmadku ee magaalada Hargeysa saaka waxay u shiraaqnayd gaata ka ciyaarka ku dhawaad 104 ciidan oo ay hareere tuban yihiin saraakiishoodii, kuwaasi oo loo carbiyay adkeynta amniga waqtiga doorashooyinka. Waxaana ciidamadaasi ay salaan sharaf siiyeen taliyaha guud ee ciidamada Bleeska sareeye guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ay hareere tuban yihiin saraakiisha ciidamada Bleesku. Taliyaab halkan sabatada waxaa u diyaara 104 askari oo tababarkii ku dhammaystay xerada Birmadka, una diyaara inaa tababarka u xidho iyo galow taliya inaa soo dhaqaajiyo. intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada nabadsugidda wadooyinka ahna afayeenka ciidamada Bileyska Soomaaliland gaashaan la sare Faisal Xiis waxa uu ka hadlay shil habeenimadii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale adkeynta amniga waqtiga doorashooyinka. anigu waxaan ka hadlay oo keliya waxa weeye shilalka gaadiidka waxaad moodaa bishan in aad iyo aad u soo bateen, waxaana shilalka inta badan ka mas-uula darawalinta baabuurtooda oo ah qaar magaalada sidda Cabdiraxmaan u wada baabuurta iyagoo sharciga wadabarista aan dhowrayn. taas waxay keentay in shilal badan ay dhacaan. waxaa intaa dheer in dhalinyarada habeenkii ay yihiin waxaan tagay in xaflado, dabeetana baabuur ayaa laga karinayaa dhalinyaro aan weliba qaadkood maxaa iyagoo aan liisa la weydiinin waxba la weydiinin baa laga karinayaa. ciyaalkaasi baabuurka si xun bay u eriyeen, waa saacada dambe habeenkii, dabeetana hambrigii ma xirayaan. sareeye guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada Bileyska Soomaaliland, waxa uu ka hadlay in la adkeeyo amniga waqtiyada doorashooyinka. waxa uu fariin waayay aragnimo amni jacayl xambaarsan u diray shacabka Soomaaliland oo ugu baaqay inay nabadda meel uga soo wada jeestaan waqtiga doorashada. waxa uu fariinta la mid u diray saddexda xisbi qaran ee ku loolamaya doorashada madaxtinimada Soomaaliland. Cabdullaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada Bileyska Soomaaliland, oo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya, waxa hadalladiisii ka mid ahaa: waxa kulankan ahaa labada ujeedo. kow, mid waxa weeye ciidan halkan muddo tababara, ciidankii ma kahortiina taagnaa muddo 7 bilood ah uu tababar halkan uga socday oo baranayay shuruucda dalka iyo xeerarka kala duwan, isla markaana qayb ka mid oo arkaseen oo aad waa dhalinyaro waa 104 askari ayaa maanta tababarka u xidhay. 104ka askari marka laga yimaado shuruucda kala duwan ee dalka waxaa lagu tababaray ka hortagga rabshadaha, waa arkaseen iyagoo qalabkii rabshadaha ku gaashaaban. qodobka labaadna waxa weeye u diyaar garowga doorashada fooda inagu soo haysa. sidaad la socotaan waxaa fooda inagu soo haya oo maalmo kooban inaga xigaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegan 13-ka bisha 11-aad. dhammaan ciidanka booliiska waxay ku jiraan heegan buuxa oo ugu diyaar garoobayaan sida ka muuqata kulankan saaka sugidda ammaanka doorashada, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee qalabka sida oo gacan buuxda naga siiya howlaha nabadgelyada sida doorashooyinka iyo dhammaan nabadgelyada kale ee aan u xisaaranahayba. ciidanka tababarka loo soo xiray iyo kuwa heeganka la geliyey marka laga yimaado ciidamada Bileyska ee Soomaaliland waa kuwa ugu mudan qaranka marka laga hadlayo xasilinta amniga waqtiyada doorashada iyo weliba sidoo kale nabad ku wada noolaashiyaha beelaha Soomaaliland ee guud ahaanba dalka wada dega. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Aerial, magaalada Hargeysa.